ciidanka kumaandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed waa awoodda sida tooska uga hortagta dhigaraha cadowga waxa ay ku beegsadaan fariisimahooda waca iyo toobarsiinta. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay markasta ku dhawaanshiyaha nabad, barwaaqo iyo nolol, waxaana maanta toobar muddo qaatay loo soo xiray dufcaddii toddobaad ee ciidanka kumaandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasibadda xiritaanka toobarka waxaa ka soo qayb galay taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Abbas Amin Ali, saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowladda Mareykanka iyo AMISOM. Ciidanka ayaa ugu horreyn soo bandhigay dhoolatus heerkiisu sareeyey, kaasi oo ka turjumayay awoodda kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee danab. Madaxdii ka soo qayb gashayna ay aad ugu riyaaqeen dhoolatuska ciidanka. Waxaa munaasibadda ka hadlay taliyaha guutada 16-aad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la dhexe Axmed Cabdullaahi Nuur Beeryare oo ka warbixiyey heerarkii tababarku soo maray. Waxaan rabaa inaan iraahdo taliye adiga taliye xooggu fursaddii aad siideen dhalinyarada Soomaaliya oo ahayd in sanad kasta dadka secondary kasoo qalinjibiya qofkii dooqiisa ciidan ahayd oo ku soo biiray ciidanka. Taliye sanadkii lasoo dhaafay ciidankan qalinjibintii sanadkii lasoo dhaafay ardadii Soomaali ka qalinjibisay oo secondary ka qalinjibisay almost 150 ka mid ayaan waxaan rabaa inaan cadeeyo taliska xoogga dalka Soomaali oo taliye xoogga ugu horeeyo waxaa ka go'an dhalinyarta da'da yar inay ka gaarsiiyaan qof walba hanka uu ciidanka lahay. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo taliye waa maasantihiin garab istaagga oo muujinaya xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan unitka aan taliyaha guutada ka ahay. Waxaan kaga mahadcelinayaa waqtigiina iyo wax walba oo garab istaagteen taliyaha maasan. Waxaa isna goobta ka hadlay ku-xigeenka madaxa hoggaanka tababarka iyo wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la sare Cabdullaahi Yuusuf Cabdulle. Runtii waxaan ka cusanayaa macalimiinta iyo taliyaha guutada in ardadii buundooyinka fiican heshay in nala soo gudbiyo haddaanna hoggaanka tababarka si aan moralka ugu dhisino. Taliyahana waxaan ka codsanayaa inuu arrintaas garab igu siiyo. Madaxa habmaamuuska xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la sare Maxamed Axmed Maxamed ayaa munaasibadda hadalka jeediyey, waxaana uu yidhi maanta oo 2-da bisha November ah ayaa tababarka liidii soo xiray. Calaamada danab ciyaar ciyaar laguma qaato. Calaamada danab waa mid aad ku walaalaysaan, waa mid aad ku midoobaysaan, waa mid aad si wadajir ugu howlgalaysaan, waa mid ay ku seexan doonaan guuxa adinkeena ka soo baxo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la idinka rabaa marka inaad ilaalisaan maqaamkaas cutubka gaarka maanta ka mid noqonaysaan. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Abbas Amin Ali ayaa ka hadlay gabagabadii munaasibadda, wuxuuna kula dardaarmay ciidanka tababarka dhammaystay inay u diyaar garoobaan difaaca dalka. Ciidan cusub oo ku soo biiray xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa tihiin aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan dagaalka cadowga waddanka dhibaatada u geysanayo. Idinku waad garanaysaan, waad ogtihiin qof walba meel buu ka yimid, meel baa laga soo qoray, dhibaatada dadkaasi lagu haye waa la socotaan aan umalaynayaa. Masema waxaa loo baahan yahay ummaddii Soomaaliyeed ood ka dhalateen oo aad u dhalateen in dhibkii aad ka qaadaan. Waxaa ladiin tababaray taas ayada ogow markaad qori aad wadato waxa weeye waad filanaysaa inaad dhaawacanto, inaad dhibatar waad filanaysaa. Waana ku talagalnay, waxaan dareeskan u qaadanay calankaas maanta garabka kuu saaran aad wadata waxay tahay inaad dalka aad u dhimato ilaa dhibeed u dambayso dhiiggaaga. Ciidanka kumaandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed waa mid ka mid a awoodaha uu ku faano xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna leeyihiin taariikh lama ilaawaana, waxayna tababaro heerkoodu sareeya ku qaataan gudaha dalka, mararka qaarna waxay tababaro dheeraada ku soo qaataan dalka dibaddiisa. Kooxaha argagixisada marka ay maqlaan magaca kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee danab
waxaa soo wajahday cabsi xoogan meel kasto ay joogaan waa ay ka cararaan ciidankan cusub ee toobarka lagu soo xiray xarada toobarka ciidanka kumaandooska danab ee Bilidogle ayaa waxa ay ka hawlgeli doonaan fadhiyada kala duwan ee ciidanka kumaandooska danab